maalinnimadii shalay ahay diyaarad gargaar degdega u fidinaysay qof xaalad caafimaad ku jira ayaa dowladda soomaaliya si badheedha uga celisay hawada ganacsada ismaaciil axmed oo walaalkii ku qaadi lahaa diyaaradda tan ayaana sheegay in si badheedh ah fasaxa loogu diidey hase yeeshee hay-adda maamulka hawada ee magaalada muqdisho ayaa arrintaasi dafirtay waxaana ay sheegtay in ay tahay waxba kama jiraan haddaba waa sidee xaqiiqada ku aroorta diyaaradda laga celiyey magaalada hargeysa ee caasimadda somalilan Yeah, yaa bixiyey amarka diyaaradda tan fasaxa loogu diidayo mise warka hay-adda duulista hawada ee magaalada muqdisho ayaa run ah warbixinteennan ayaynu ku soo koobaynaa mid ka mida diyaaradaha yaryar ee gargaarka -kay degdega oo horeba hargaysa u tegi jiray ayaa maalinnimadii shalay ahayd sida uu sheegay ganacsada ismaaciil axmed oo ah mulkiilaha waxwaalada wool rimidh walaalkiisna uu ku xanuunsanayey magaalada hargeysa oo sida uu sheegay kalliin loogu samayn lahaa magaalada adisababa ee xarunta waddanka itoobiya ayaa laga celiyey magaalada hargeysa waxaana sida uu sheegay ismaaciil axmed fasaxa u diidey hay-adda duulimaadyada ee magaalada muqdisho ganacsadaha ayaa sheegay in kiisaska noocan oo kale ah ay dhacaan hase yeeshee shacabka somalilan aanay ku baraarugsanayn waxaana uu adeegsaday erayacul culus oo uu ku duraayo hay-adda duulimaadyada ee waddanka soomaaliya taasi oo uu sheegay inay si khaldan kula wareegeen hawada somalilan ismaaciil axmed ayaa waxa uu sheegay walaalkii oo geeri iyo nolol u dhaxeeya inuu diyaaraddan kusoo qaadayay hase yeeshee markii dambe ay tacabkale ka mareen iyo safar dhulka ah oo magaalada jigjiga lagu soo gaarsiinayo si ay diyaaradda uga soo qaado maadaama uu loo diiday inay fadhiisato magaalada hargeysa hadalka ganacsadaha ayaa waxaa ka falceliyey dad badan oo isugu jira siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda magaalada muqdisho hase yeeshee wax yar uun kadib waxaa soo jawaabay hay-adda maamulka hawada ee waddanka soomaaliya taasi oo sheegtay in aanay jirin diyaarad ambalasa ama gargaarka degdegga ah oo laga celiyey magaalada hargeysa amase fasax ka soo dalbatay inay soo gasho hawada dhulka soomaalida tanina waxa ay muujinaysaa tacadigii ay sameeyeen hay-adani inay ku sii dartay dafiraad iyo sida oo kale inaanay qiraal ka noqon khaladaadka ay ku takrifalayaan awoodda hawada somalilan oo ay la wareegeen siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta magaalada muqdisho ka arrimiya ilowareedyo hoose oo ay warbaahinta xugugaal heshay iyo baadhisiyo dabagal ay samaysay ayaana xaqiijinaya inay dowladda soomaaliya si cad u joojisay diyaaraddaasi hase yeeshee aanay maamulka sare waxba ka ogeyn markii diyaaraddaasi la joojinayay ayse hawlwadeennada bixiya ruksadda soo gelitaanka hawada ay diyaaraddaasi celiyeen kuwaasi kuwaasi oo markii ay qaraarkan qaadanayeen aan waxba ka ogaysiin mas-uuliyiinta sare ee soo saaray warkan ay ku dafirayaan diyaaradda soo qaadaysay qofka xaaladda degdegga a ku jira ee magaalada hargaysa loo diiday iyada oo horey u iman jirtay markii koowaad maaha ee ay dowladda soomaaliya diido diyaarad somalilan hawadeeda soo gashay amase ku wajahan caasimada somalilan hargeysa waxaana ay si khaldan ugu tagrifalayaan awoodda maamulka hawada oo ay ula wareegeen si ay shacabka somalilan su'aalo badan iska weydiinayaan xukuumadda somalilan oo aan wax tallaaba a qaadin tan iyo markii ay celinaysay diyaaradda siday wefdiga itoobiyaanka dowladda soomaaliya ayaa ihowareedyadu waxa ay sheegayaan inay ku howlan tahay taawar laga maamulo diyaaradaha kaasi oo u dhigmakan muqdisho ka dhisan iyo sidoo kale tababar farsamo ahaaneed oo wakhtigan xaadirka ah socda maadaama hawada iyo howlwadeennadeediiba laysku wareejiyey xilligii dowladda soomaaliya hawada sida rasmiga ah loogu saxiixayay ee ay kala soo wareegaysay hayaddii gacanta ku haysay dhacdadan ayaa la isku tuurtuuray ciddii ka dambaysay waxaana mas-uuliyiintii hore ee gacanta ku hayey wasaaradda duulistii hawada iyo intii hay-adda loo bedelayba ay isku riixriixayaan shaksiga dhabta ah ee wareejiyey hawada iyada oo aan ilaa iyo hadda si rasmiya loo ogayn si kastaba ha ahaatee tallaabooyinka ay ugu tagrifalayso dowladda soomaaliya hawada somalilan ayaa ah ما دام وانا يوكل صعنين ديارتها هودا سومالي لان سوكل يا وقت كان حاضر كان عايز السياسة ديسن اوودو دا أقوم